Evet, selam ya dönem şabı her şemali lan mirk isti çugan. Somaliya ödde odala ne dersin hay? Aynı olan hay. Marka edey doğrana ya şabı gudu. Yega hakule. Hani dorteni ki şabı gudu yiyin la dorto. Marka medhuvin ha ustuga Somaliya marka rovan hamalayene ya. Marka lavadna hamru çiniye. En Soomaaliya Soomaaliland ay noqdaan labo dal oo derisa oo danahoodana wada hadal iyo safgarad ku dhammaysta waan u rajaynayaa waana hambalyeynayaa madaxweynahaas gudoomiye inta badan madaxweynaha soomaaliya soomaaliya waxay ku celin jireen nabada soomaaliweyn markaa falinta khaaska u diraysa farmaajo maxay noqonaysaa deetaasi sir maaha oo laba ajendiin kala wadanaa Soomaaliya waxay wadataa mar kasta ninkii yimaadaaba midnimada Soomaaliya reer Soomaaliland afti bay ku gaadheen go-aankooda inay madax bannaanaadaan qaran madax bannaan waxay rajaynayaa inay ixtiraami doonaan madaxweyne kastoo yimaada arrintaas ajendaha Soomaaliland waxa weeye in la sameeyo qaran madax bannaan oo Soomaaliland la yidhaahdo oo beesha caalamka aqoonsan tahay oo ka mid noqdo beesha caalamka taasina waa ajendaha Soomaaliland waxaan rajaynayaa uun in la ysku ixtiraamo rabitaanka shacbiga reer Soomaaliland waxaana jecelahay danaha Soomaaliya Soomaaliland inay ku dhammaystaan wadahadal iyo safgarad wax cabsiya oo Soomaaliland ka qabi karto madaxda cusub ee farmaajo cabsi gaar oo aniga ii muuqato laga qabi karaa ma jirto ajendaha qofku dawa cadayn karaa kayga iyo ka xisbiga iyo ka Soomaaliland waxa weeye madax bannaanida soo iyo gudni jitaaga Soomaaliland kiisana isaga oo madax bannaan Soomaaliland cid waxba kuma qasbi karto laakiin dana inaga dhexeeya waa la wada hadlaya